ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey degmooyinka iyo deegaano hoostaga maamulka gobolka Banaadir iyagoo baaraya guryaha degmada howlgalka laga sameeyey Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada ayaa gaadiidka yaryar ee adeegsada waddooyinka qaar ku sameeyey baaritaano, iyadoo xaafadaha howlgalka laga sameeyey ay kala ahaayeen Jungale, Caymiska iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee howlgalka horkacayay ayaa sheegay inay howlgalladan ahaayeen kuwo qorshahoodu uu soo socday maalmihii ugu dambeeyey, loogana hortagayay sida ay sheegayaan kooxaha burcadka ah ee xilliyada habeenkii ah ay dhaca u geystaan shacabka degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgal qorshe socday ayaantaano loogu talagalay in bulshada amnigeeda lagu xaqiijiyo ayuu ahaa, waana mid awaamiir ka timiday madaxda naga sarreysa oo dhan walba. Waxaa intaas xigta waxaan ku duulaannahay cid kastoo shacabka dhibaatays u geysata, midka dhaca, midka dila, midka qarxiya, midka xada, midka xooga, intaasiba uma kala roono shacabka. Waxaan leenahay oon rabnaa uga digaynaa bulshadana, aan rabnaa inay nagala shaqeeyaan. War cidka ku dhibaya iyo midka ku dhacaya waxay isuma kaa dhammaanay. Soo sheeg meel alle meesha caqabad ku jirta. Waana howlgal joogta, waana howlgal loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo, laguna weyqo cid kastoo amniga caqabad ku ah iyo cid kastoo shacabka dhibaato ku haysa. waxaan rabnaa looma dul qaadan doono waxyaabihii maalmahan socday. Waa ka hortag iyo ka dabatag iswata. Waxaan rabnaa cid kastoo amni darra ka shaqaynaysana waxaan uga baaqaynaa halkan ha ka waantowdo inta aan gacanta shacabku aysan soo qaban. Cid kastoo amniga caqabad ku ahna waxaan leenahay guul ka keeni maydida ummadana ha dhibin, adiguna ha isdhibin. Haddaad isleheedeen waa maqan yihiin iyo waa baqayaan. Waana kan waana nimid laabana ma doonno ilaa aan mowdka ka haleelno shaqada noloon dirana. siday tahan u waajib gudanaynaa madaxda naga sarreysana waxaan leenahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada kala duwan ee ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee hoostaga kadib markii ay bateen falalka halidi ku ah ammaanka magaalada. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.